naatiin magacaygu waa maxaa gaadiga daawanaysana yama youtube maanta muuqaalkeena xawgaad leena su'aalo iyo jawaabo boostiga aan soo dhigay maalin horeeta ayaa su'aalaha aad igu soo weydiiseen ayaa ka jawaabaya intaana muuqaalkeena u gudagelin waxaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad kanaalkayga subscribe u saaraysaan sida wanaagsan aad muuqaalada u daawanaysaan haddii aadan weli kanaalkayga ka mid noqon waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto waayo waxaa doonayaa mardhow inaad gaaro 2000 subscribe wuxuu isoo weydiiyey qofka ugu horeeya wuxuu isoo weydiiyey wadamada qaxootiga ku fiican iyo wadamada qaxootiga ku xun yacni waa sax oo waddan waxaa jira dadka qaxootiga ku fiican iyo waddan waxaa jira dadka qaxootiga ku fiicnaan tusaale aan ku siinayaa wadamadan scandinavianka la isku dhaho dhan qaxootiga kuma fiicno sweden denmark norway finland qaxootiga kuma fiicna berigii hore way ku fiicnaan jireen 2015 wixii ka horeeyey oo wixii ahaayeen wadamada ugu fiican oo dadka qaxootiga iska dhiibaan oo maxaa la ugu nool fiican laakiin hadda sidii hore maano waxaa la wareegay wadamadii dad xaq jir yacni xisbiyo xaq jir oo yacni neceb dadka ajaanibka ah wafaanta omalena yacni xisbiyo xaq jir ayaa la wareegay oo kuma fiicna hadna waqti xaadarkan la joogo uma fiicna dadka qaxootiga ee doonaya inay qaarada yurub iska soo dhiibaan yacni qofka hadda yurub imaada hadduu iska dhiibaya finland norway sweden denmark isku mid ma ahan sababtoo ah haddii aad tusaale yar aa ku tuso yacni immigrationka sweden sanadkan oo hadda socday 2020 inta qof iska dhiibtay intaana iska dhiibtay yacni intaan calaamada mujuda yacni sharciga wax ay ku xun yihiin waxay taa o kaleeto markii interview aa marto waxay qaadanaysaa sanad sanadii bar 2 sano ayay qaadanaysaa inay go-aan kaasoo gaaraan halka wadamada kaleeto ama 6 bilood gudaheeda ama sanad gudaheeda aa ku kala bixisiin ama sharciga lagugu diidayo ama sharciga lagugu siinayo soo wadamadaaneto kuma fiicna wadamada ku fiican marka haddii aa isbarbar aa idin sheego tusaale ahaan jarmalka oo kale faransiiska oo kale belgiumka oo kale way fiican yihiin jarmalka oo kale sababtuu ku fiican yaa kuu sheegaa jarmalka 6 bilood gudaheeda waa ku kala baxaysaan sharciga haa iyo maya waa ka helaysaa jawaab haddii xitaa sharciga uu kuu diido jarmalka fursad kale ayaa kaaga banaan oo wadamadan scandinavianka la isku dhaho aa kaaga banaaneen fursadaas maxay tahay fursadaas waxay tahay jarmalka haddii sharciga laguu diido oo wax aad baratid oo xirfad aad baratid sharci waad helaysaa siduu ahaataba waad helaysaa sharci yacni hadalkaa kugu celiya haddii aad xirfad baratay jarmalka oo sharciga laguu diiday ama xitaa aad markaaseetu ka baxday wax la dhaho dublinka aad ka baxday oo negative lagu siiyey oo jarmalka aad degan tahay oo wax aad baratay ausbilling waa inaad barataa ko waxaa lagu diraa iskuulka luqadda luqadda markaasoo dhamaysay kadib xirfad ayaad dalbanaysaa xirfaddii markaa heshid yacni xirfadda jarmalka waa 3 sano 3 sano ayaa dhiga qaadanaysaa waxeerata ahaato wax walbo xirfad aad ku fikiri kartid ha ahaato xirfadaas markaa soo dhamaysatid inta aadan dalbanin ka hor shirkad ayaa wuxuu ku siinaysaa xirfadda tusaale ahaan shirkadda b m w ee soo saarta baabuurta ama shirkadda mercedes benz ayaa wuxuu ku siinaysaa boos xirfad ee kugu barto xirfaddana marka inta aad baranaysid shirkadaas ayaa practic u samaynaysaa yacni hadhowti marka aad dhamaysid xirfadda iskuulka aad dhamaysid isla markii shirkadaas ayaa kula wareegayso yacni qof shirkad u shaqeeya ayaa noqonaysaa oo shaqo la-aan ma noqonaysid soo marka shaqo markaa haysatid qof canshuur bixiya ayaa noqonaysaa shirkadaas ayaana sharciga kula raadinayso waa fahamta umaleynaya yacni wadamada scandinavianka fursada wadanka jarmalka la dhahay ka banaan ma ka banaano tan kale faransiiska yacni faransiiska ha iyo maydiisna way fududahay yacni dhowr bil gudaheeda ayaa haa lagugu soo dhahaya ama maya waa sanadadii ugu dambeeyey wadamadii dib u furmayo yacni waqti hore way furneed 2015 ilaa 2014 wadamada xirna ayaa kamid o yacni dadka qaxootiga iska dhiibi jirin laakiin hadda wixii 2011 ka dambeeyey wadamada furmay ayaa kamid taho yacni dadka sharciyada way siisa hadda laakiin wax aqbaara kama haye ta labaada wiilkan wuxuu dhahaa wadamada sweden iyo jarmalka midkee nolosha ku fiican midkeese shaqada ku fiican yacni jarmalka wuxuu ku fiican yahay wadamada shaqa leh waayo yacni xitaa sharci haddii aadan haysanin waa shaqaysan kartaa oo warqad ayaa lagu siinayaa oo ku ogolaanaysa inaad shaqaysatid xitaa haddaa maxaa laa fara leedahay iyo fara la-aan haddaad tahay yacni fara la-aan waxaa ka wada haddii aad waddan kale fara ku laheen oo yacni oo waddan kale diidmino kusoo siiyo waddanka jarmalka aad dib iskaga dhiibin ama fara la-aan markaa taana waxaa ka wada yani marka kow aad timaadayba faraha kugu horeeya jarmalka ay yihiin taas ayaa ka wada fara aad marka aad leedahay iyo markaa fara la-aan aad tahay soo marka jarmalka waa shaqaysan kartaa intaad sharcigaaga sugaysid xitaa negative haddii lagu siiyo waa shaqaysan kartaa laakiin sweden nolosheeda waxay fiican tahay marka aad sharci haysata kadib ayay nolosheeda fiican tahay inta ka horeyso nolosheeda waa nolol aada u adag oo waxba ma sameyn kartid qof weyn haddii aad tahaana maxaa lahaa oo waddankan qof weyn ku imaaday inta aad sharci ka helaysid waqti ayay qaadanaysaa mana lagu ogolo inaad iskuul aado ama maxaa lahaa ii sheeg waxyaaba kale aad shaqaysatid ma lagu ogolo soo marka jarmalka shaqada iyo nolosha asiga ayaa ku fiican waayo markaa timaa isla markii noloshii hore ayaa kala qabsan kartaa laakiin
سويدن waa wadan marka sharciyega heshay kadib noloshiisa ay fiican tahay. Ilka wuxuu dhaa Norway ayaa u socda qawgeeda aad ay uga cabsanaya saaxib waxaa seetu ya bac lagu xirin bac lagu xirin waxa ka wada yani ya been lagu sheegin qawow waa qawow yani qawow waxa la hayaa ma jir saaxib dhar fiican hadii aad xirin tahay qawow lagu sheegay meeshaas ayuu ku harayaa dhar loogu talagalay jir qawowga laga xirto dharka hadii aad xiratid kaba loogu talagalay hadii aad xiratid intaas ayuu ku eegay qawowga dhan lagu sheegayo dharka ayaa ka muhiimsan. Ilkan wuxuu dhaa familkayga ayaa Sweden jooga hadii aan Greek imaado ma ii soo dacwoon karayaan. Ha familkaagu way ku soo dacwoon karayaan laakiin caqabad ayaa jirta ku sheegaya. Hadii adiga daayar aad tahay oo Greek aad timaado familkaada ay ku soo dacwoodaan walaasha ama walaalka ama hooyada Sweden joogta ku dacwooto ugu sharciga laguguma siinayo Greekga marka aad joogta Sweden marka aad timaado ayaa interview maraysaa. Interviewgaasna wuxuu kuu qaadanayaa sanad ama laba sano gudaheed ayaa sharci helaysaa ama lagugu diidaya yacni laba sano waqti dhan ayay kaa qaadanaysaa inaad sharci hesho ama lagugu diido. Soo marka anay ma kugula talin lahayn inaad reerkaaga aad sheegato waxa ku dhihi laa saaxib xaniyahaaga kor oo wadamada kaleeta irsaaqada ilaahay ha kaaga furo yacni ma kugula talin waayo Sweden markaa timaada farey kaa qaadanaysaa interview ayaa maraysaa haddii iko maxala haddii iko waayo sida wadamada kale ee sameeyaan qofka markii Greek ka soo wadaan isla markii sharcigiisu waa sida xalala sida qofka Africa marka laga soo wadaayo kale laakiin Sweden iyo Scandinavian kan waxa sameeyaan waxa qofka Greek marka laga keeno oo yaan qof daayir uu yahay oo loo dacwado la keeno markaas koowa interview la marsiya ha imayna waa lagu dhigi karaa. Soo marka adiga dan ma kugu jirto in Greek laga soo wado Sweden lagu keeno fara laga qaado ama Norway lagu keeno fara laga qaado oo hadhuun diidma lagu siiyo haddana hadii koo Europe kale u socdaa oo yaani iska dawareeg ayuu kugu noqonaysaa anima kugu la talinayaan kulay gaanka adaas kale qofkan wuxuu dhaa wadamada Europe ugu fudud ee qoys laga keensan karo yacni runta marka laga hadlo wadan talyaaniga ka fudud ma jiro oo qoys in laga keensado ay tahay. Haddii aad sharci talyaaniga ku leedahay waa meesha ugu fudud ee dadkaaga aad ka keensan kartid hooyada iyo aabbaha ay xaaskaaga waa talyaaniga wadanka ugu fudud aad ka keensan kartid dadka laakiin waxay ku xuntaa waxay tahay talyaaniga waxay ka rabtaa nin rag inaad tahay xaniya aad iska baarto wadanka aad iska dhiciso waa sida yani talyaaniga waa meesha ugu fudud laakiin Yurub tan kale waa ka keensan kartaa laakiin waqti ayay qaadanaysaa iska dawareeg laba sano saddex sano afar sano xagga talyaaniga ay kugu qaadanayso wax ka yara sagaal maxalla sagaal bilood ama sanad dhaa faraha Greekga kaamka ugu horeeya la iskaga qaado wadamada kale Yurub markaa tega ma iga soo baxayaan ha iyo maya aniga kaamka ugu horeeya faraha ayaa laiga soo qaaday waxaa laiga soo qaaday fartan iyo fartan iyo fartan iyo fartan iyo fartan intaasaa laiga soo qaaday Sweden markaa imaadana ma iga soo bixin Jarmalka markii aad tago dib askiga dhiibay Jarmalkana meega soo bixin faraha Greekga soo marka ma u maleeynaa inay ka soo baxayaan waayo ani waxa arkay dad badan oo xitaa Greekga sharci ku leh oo sharci laga soo siiyay halka sane oo Yurubta kala yimid dib askiga dhiibay fara la'aan ahay oo yaani farahooda ma ka soo bixin soo yaani dibka jira waxay tahay Greekga ma loo aqoonsano wadan qaxootiga noloshooda maareyn karayo yaani Greekga sida ogtiin deeme badan ayaa Yurub looga leeyahay waa wadan faqri yaani wuxuu ku jiraa wadamada faqriga Yurub lagu taray wadamada ugu liita soo marka ma u maleynaa farahaas inay saameyn kugu yeelan doonaan adiga isla wiilka hadda goor muxuu dhaa goormee jinsiyadaada la qariyaa yacni jinsiyadaada ma soomaalinimada ka hadlaysaa ama wax kaleeto yacni mar walba way fiican tahay inaad jinsiyadaada caddaysid oo qofka aad tahay iyo wadanka aad ka timid iyo deegaanka aad ka timid xitaa qofka haduu af soomaaliga yaqaano oo dhow soomaaliya ahay waxaa la weydiinaa qabiilkiisa ilaa magaciisa waa inuu ku geyn karayaa yacni ma laga yeelayo soomaaliya ah bili soomaaliya ah oo kaliya ma laga yeelayo soomaaliya tahay ya ka tahay soomaali qabiil ka tahay waa la ogyahay soomaalida qabiil isku lagu aqoonsadaa xitaa aqoonsi looma baahna soo marka soomaali haddii aad tahay waa inaad soomaali ilaa magaca aabbahaaga ku geyn kartaa soomaalinimadaada caddeyn karaysaa jinsiyadaada inaad qarisan anay ma kugula talin lahayn marnaba waayo dhibaato ayay kugu noqonaysaa hadhowti mustaqbalka. Ilkan wuxuu dhahay dhalinyarada soomaaliyeed markay qurbaha yimaadaan ee nolosha dib uga dhacaan maxaa keena qaladaadka ay galaan maxay tahay yacni dhalinyarada laba oo kala qaadno kuwa keligood yimaada yacni soo tahriiba iyo kuwa familkooda la yimaada kuwa soo tahriiba qaladaadka ay galaana waxay tahay inaysan luqadda baranin oo yacni markay sharciga helaan ama sharciga intay sugaan intaysan luqadda baran oo ku ordaan shaqo yacni haddii aad maanta shaqo ku oradid waxay tahay in markay wadanka yimaadaan luqaddii ma baranayaan intay sugayaan sharciga sharciga markay helaana wuxuu ku ordayaan shaqo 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 yacni wuxuu isku dayayaan dadkii ay kasoo tageen inay baahi tiraan yacni qasab yacni dad aad kasoo tagtay waa inaa caawisaa reerkii iyo dadkii aad kasoo tagtay laakiin marka hore naftaada maal geli naftaada waxbar naftaada xirfada bar naftaada waxyaabo kala duwan bar si aad reerkaaga u maarayso noloshaada waxaa la dhahay tiisa maareeya ayaa tu kale ku dala sax soomaalida saas ayay dhahaan soo marka qaladaadka ugu weyna sameeya waxay tahay luqadda ma bartaan
xirfadna ma bartaan, oo wuxuu ku ordayaan shaqo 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 shaqo. Yacni shaqooyinka ugu fudud ee la helo waxay tahay inaad McDonald's-ka ka shaqaysid, ama warehouse-ka, ama bakhaarada maaragta inaad ka shaqaysid. Soo marka shaqooyinkii shaqay muxumo shaqay, laakiin naftaada maal geli, naftaada waxbar, naftaada meel ka soo saar. Yacni nin lugihiisa ku taagan noqo, nin luqadii garanaya, xirfadii garanaya markaa noqotid, oo yacni adiga isku filnaasho buuxda aa gaartay, kadib ayaa reerkaaga tar wax tari karaysaa. Laakiin adigoo zero eh, oo waxba maxalla, luqadii xitaa warqadii maanta immigration kaga timid ama booliska uga timid aan akhri karaynin, muxuu wax taraya? Yacni qof asigaba caawinaad u baahan waayo. Ani ma kasoo horjeedi maxalla in reerihii la caawiyo, dadkii reerkii familkii laga soo tagay waa la caawiyo, laakiin naftaada horta meel ka soo saar. Tan kale ee wiilasha dhalinyarada ah ee ama rag iyo dumarba ee reerahooda la yimaadaan qaladaadka ay galaana waxay tahay way isdhigtaan, boqolkiiba boqol way isdhigtaan. Yacni hooyada ee aabaha la nooshahay, maxalla hooyada ee aabaha ceeri iska qaataan, ma shaqaystaan, dad waaweyn waaye. Soo marka hooyis aabihiis ayuu iskala nool yahay. Yacni ma ka faa'iideysanaya fursadan uu haysto oo ah in laga sugeynin biil oo u dirayo Soomaaliya ama Afrika, ninka kaleeta markii laga sugeeyo biil asiga laga ma rabo. Soo marka qofkan, gabadhan ama wiilkan, ma ku fikirayaan luqadii baro, xirfad baro, heer sare ka gaar nolosha, ma ku fikirayo, way isdhiganayaan. Soo marka khaladaadka ugu weyn dadka galaan waxay tahay inay isdhigtaan, yacni naftooda waxbarin. Waxa kaliya oo kugu filan waxay tahay inaad lisinka qaadatid, lisinka markaa qaadatid xirfad baro, xirfadaas markaa baratid adigoo shaqaysanaya, isku day xirfado kale waxaa jira oo waxyaabo maxala certification markno shahaadooyin inaad ka qaadata oo baahan tahay. Tusaalahaan security-ga oo kale maaragtay waardiyaha labo kaliya, midna gaara ayuu ku socdaa guryaha wajiga kima oo dukaamada maaragtay waqtiga la xiraayo imaana scan ayuu marinaya, wuu ka tagaya dukaamada saas u wareegana. Midna waxaa jira kuwa maarag dekedaha ka shaqeeya, dekedo kale uu fadhiyaa, wixii soo galaya wixii ka baxaya waardiinaya. Soo marka shaqooyinkaas oo kale maarag extra waaye, yacni lacaga dheeri ayaa kaaga soo baxayo adigoo shaqada kale ka shaqaysanaya. Soo marka waxyaaba waxaa jira oo basiid eh oo qofka samaysan karayo. Taxiga oo kaleeto waa macni lisin wax oo lacag yaraa ku bixiso $500, $500 hal habeen aa ku shaqeyn kartaa, hal habeen aa ku shaqeyn kartaa markaa taxiga wado. Soo marka dadka ismaal geliyaan way isdhigtaan. Dhalinyarada qaladaadka ugu badan ee galaan waa taas. Wuxuu dhahay anigoo Soomaaliya jooga ama Turkiga jooga, Sweden si toos ah ma imaan karaa. Saaxiib aad u imaan karaysaa, wadada ugu fudud ee ku imaan kartan waxay tahay naag guurso. Naag markaa guursatid way ku keeni kartaa, wadada keliya ugu fudud. Yacni waxbarasho scholarship inaad heshana waa wax saas u yar, yacni wax aad u yar, boqolkiiba 0.01 waay, yacni wax aad u yar waay. Yacni inaad scholarship ah keshid Sweden ku imaadid, Sweden ma ahan wadamada deeqaha waxbarasho bixiya, ma ahan. Wuxuu dhahay haddii aan 18 sano ka yarahay sharciga dhalashada intee ku helaya. Horta mar walba ogow, qofka markuu 18 sano uu ka yaryahay wuu ka fursada badan yahay qofka weyn inuu sharciga helo, way ka fursada badan tahay. Yacni ama qaxooti ku imaaw ama maxaa la dhahaa dhalashada markaa qaadinaysa ahaa, waa ka fursada badan tahay qofka weyn, qofka 18 sano ka weyn. Tusaale ahaan Sweden markii lagu keeno adigoo caruur ah, oo tusaale ahaan iska dheeb waxaa jirta 14 sano jirta markii Sweden lagu keenay, 3 sano ayaa tirsaneysa oo keliya. Maalinka waddanka timid ayaa 3 sano tirsaneysa, kadib dhalashada ayaa qaadaneysa. Isla faanama haddii aad ku timaado waddanka 15 jir oo 21 sano intaada gaaran, 5 sano ay ku buuxsanto, dhalashada ayaa xareysan kartaa. Laakiin adigoo 17 jir haddaa waddanka timaado, 8 sano ayaa tirsaneysa dhalashada markaa qaadaneysa. Soo marka qofka da'da yar ee yacni caruurta ah wuu ka fursada badan yahay qofka weyn. Muqaalkayna su'aalaha uga jawaabay maanta intaan u egyahay. Haddii aadan kanaalkayga subscribe saarin hadda saar, waxaan rajaynayaa wax cun inaad ka faa'iiday muuqaalkaneeto. Nabadgelyo.